wafdigan oo isugu jira masuuliyiin sare oo ka tirsan golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed iyo fanaaniin oo horkacayay Salaad Maxamed Shardi Salaad Derby ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug u yimid sidii qayb uga noqon lahaayeen olole la doonayo dadka in looga wacyigeliyo wax walba oo nabadda deegaanka dib u dhigaya. Soo kalena waxay sheegeen abwaaniinta iyo fanaaniintu inay doonayaan inay bulshadani u soo bandhigaan wacyigelin buuxda oo ku aadan horumarinta bulshada iyo sidii bulshada isaga kaashan lahayd inay wax walba oo danahooda ay si wada jir uga shaqeeyaan. Fanaaniintan iyo abwaaniinta maanta soo gaartay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha Ugaasnuur, waxaana soo dhaweyntooda si iskumid uga wada qayb galay abwaaniinta ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada iyo sidoo kale qurbo joogta ururada dhalinyarada, haweenka iyo maamulka degmada. Banaankeena weyn Salaad Maxamed Shardi iyo golaha gudoomiye ku xigeenka golaha abwaanada iyo dadka la socda oo martida noo ah oo kusoo imaaday furitaanka hoolka midnimo, waxaan leenahay kusoo dhamaada Dhuusamareeb kusoo dhawaada, Dhuusamareeb kusoo dhawaada. Waxaan leenahay magaaladiini weye wax badanaa isbedelayso waxba ka dambeeya. Dhuusamareeb horey u socotaa, marka waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaataan idinkana fikradihiina, haddii alla idmo waa arki doonaa iyo soo kordhintiina. Meeshaana arkaysaan beertaana afgooyana maaha, mushaalina maaha, qoryoolina maaha, shalaanboodna maaha, ee waa Dhuusamareeb. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Abwaaniin iyo fanaaniin qaali nagu ah sida fanaanka Qaran Derby iyo abwaan Xirsi Dhuux, ilaahay noo daay, waa ku mahadsan yihiin maanta inay noogu yimaadaan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo hoolka cusub oo maanta Dhuusamareeb laga hirgeliyey ee midnimo, oo furitaankiisa uu noo yahay caawa. Maasha Allaah, xafladaana kolleyba ganacsatada aan u fidiyeen ayagana waxaan uga mahadcelinaynaa say nooga ajiibeen oo nooga soo qayb galeen. Lagama helo intaas dadka dhan, marka waxaan idin leenahay soo dhawaada, waqti badanna waa isla qaadan doonaa insha allahu tacaala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada maalgashatay hoolkan iyo beertan, waxaan aada ugu faraxsanahay inay maantay dhinacyadeeda fadhiyaan oo aan Dhuusamareeb kusoo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaankeena weyn Salaad Derby iyo marti sharafta qiimaha leh oo naga timid Muqdisho. Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaanahay ganacsatada meeshaan meel gashatay si ay nooga soo qayb galeen. Waan kusoo dhaweynaynaa abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, ku-xigeenka gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, iyo Salaad Maxamed Derby ayaa goobta iyagu ka hadlay, waxaana ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinkooda magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sheegay qaarkood in 30 sano ka hor ay ugu dambeysay imaatinka Dhuusamareeb. Farxad iyo raynrayn, Dhuusamareeb muddo aan 30 sano ka yarayn ayaa igu dambeysay. Hadda waxaa la yaabanaa beertan quruxda badano ilan meshi waxa la geliyaaba siga soo baxayaan babayga iyo liinta iyo wax walba. Hoolka midnimo waa farxad weyn isaguna inaan maaragtay meesha ku yaallaba. Dhammaan dadweynaha ku nool Galmudug, khaas ahaan magaalada Dhuusamareeb, khaas ahaan dadka sharafka leh ee ahlu sharafka ee nagu casuumay inaan maanta imaano magaalada Dhuusamareeb, aniga iyo fanaan Salaad Maxamed Shardi Salaad Derby oo in muddo soo sheegay 30 sano aan soo istaagin, muxuu ahaa halkan. Waan aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta sharafta leh ee naloo sameeyey. Waxaan ku sii faraxsannahay ka soo qaybgalka furitaanka hoolka midnimo oo muxuu ahaa caawa ka dhici doona halkan haddii alla yiraahdo. Waxaan ku faraxsannahay tijaabada fiican ee halkan laga sameeyey, ee ah in la dhereeyey maaragtay weliba aan geeda aan macno lahayn lagu dhereeyey, aan lagu dhereyne lagu dhereeyey geeda macno leh oo sida muxuu ahaa liinta, babayga, muuska, zaytuunkii,